بسم الله الرحمن الرحيم كل وعن دعوة ضيالة كسر هذا برنامج كه حول شدة وركه وما تعرف كسر وجود بينه لبدي بشان أكتوبر بقرض مقدسه وح كفر مي شركة جرها وتشجع قرن صومالية شركة سي مركي السعودي مدة وح كتجي وكبحي لحبناها تشوب الآن أحمد محمد السلام أحمد مدوبي هرنا شركة وح أقام قنيد بنتلان وكلمادي جدا بيا يعني كقريب جرين شركة waxa ka sii horeeyay dhowr jeer oo uu baaqday sababo lagu macneeyay khilaafiye jiray haba ugu darnaato madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdi Axiis lafta gareen oo la sheegay in ismaadhaaf uu ka jiray siyaasadda uu ka qabo ciidamada Itoobiya inay ku sugnadaan gobolada Koonfur Galbeed inay ka baxaan arintaas oo keentay khilaaf weyn oo dhanka dawladda federaalka dhexmaray iyadoo ugu dambeyntii ay keentay in magaalada Baydhabo uu tago raisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ugu dambeyntii waxa lagu qanciyay lafta gareen oo ka qayb galay wada hadalada hadaba waxa 16kii bishan soo baxday waraaq xafiiska raisul wasaaraha lagu ka soo baxday oo lagu sheegay in shirka uu xirmay isla markaasna isku soo laaban doono dabayaaqada bishan gaar ahaan 22ka bisha Oktoobar madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmadii Arbacada ka hadlay magaalada Muqdisho waxa uu ku celiyay doonitaanka xukuumadiisu ay doonayso in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo uu ku tilmaamay in aan la joogi doonin halka imika la joogi isbedelna la sameyn doono laakiin arrimahaasi waxa la sheegayaa inay qayb ka yihiin waxyaabaha keenay in Jubaland shirka uga baxdo isla markaasna aysan waxba uga soo bixin kulanka ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa taasi kula maasan qaar ka mid ah siyaasiyiinta oo iyaguna xilal hore u soo qabtay iyo kuwa aan soo qaban ba ay siyaabo kala duwan uga hadlayaan arrinka ku aadan qorshaha doorashada ee madaxweyne Xasan Sheekh uu riixayo oo ay leeyihiin wasiirada loo dhigay waa ku darsi dadban hadaba in shirkii golaha wadashiga oo markii hore Puntland ay ka maqnayd aanay waxba ka soo bixin maxay ka macno tahay ma dhab ah in la isku khilaafsan yahay in muddo kordhin loo sameeyo maamul goboleedyada doorasho la wada qabto hal mar ah iyo in dawladda ay doonayso inay maamusho dhammaanba guddiyada doorashooyinka heer gobol iyo heer federaalba maxay arrintan uga macno tahay arrimaha Soomaaliya xilligan oo khilaaf weyn oo Soomaaliya kala dhexay Itoobiya oo saameeyay dhanka ciidanka ah iyo siyaasadda muddo ku lahayd arrimaha Soomaaliya isla markaasna imika sheegaysa inay isafgarad la gaartay Soomaaliland dare weyn ka qabta heshiiska dawladda Soomaaliya ay la gashay Masar arrimahaasi oo idil ayaan barnaamijkan ku la fuguri doonaa xarunta caafimaadka ee private walk in clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynaysaa inuu dhawaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta private walk in clinic khaasatan haddii ay cabashadaadu la xiriirto xanuunada caloosha dhiigkarka cudurrada wadnaha ku dhaca cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba xarunta private walk in clinic waxa ay ku taalaa galbeedka magaalada London wixii faahfaahina waxa aad kala xiriirtaa emailka telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda miyay quruxdii ilkaha adiga qaar ka lumeen miyay qayrmeen dhammaan dadkuna kugu quursadeen miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabta Ramadan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth, iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado ama kuwaaga ayaa lagu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xiraawr qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoor jeedka Oriental Hotel dhinaca Koonfurta qaybta burcana waa kasoor jeedka xarunta guud ee Tala Soomburo kala xiriir nambarada shaashadda aad ku aragtay markiis al-Hakim online waxa aad ku baran doontaa casharro iyo culuumta diinta qaybaha kala duwan waxana ka mid ah Qur'aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa higaada oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur'aanka iyo kutubta kale ee af Carabiga ku qoran lehna xarakada axaadiista Rasuulka sallallahu alayhi wasallam kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba ducooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba markiis al-Hakim online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda hadaba si aynu arrimahan u falanqeyno waxa qadka magaalada Edmonton ee waddanka Canada qadka kaga jira professor Afira Cilmi oo muddo dheer wax ka qoray arrimaha Soomaaliya isla markaasna arrimaha gobolka iyo siyaasada aad uga faadlooda professor Afira waan ku mahadcelinayaa waqtigaaga waa mudan tahay way aad baad u mahadsantahay way professor marka ugu horeysa
sida kula muuqata in shirkii golaha wadashiga qaran uu soo xirmay iyadoo xitaa warmurtiyeedna aanu soo bixin laguna tilmaamayo in natiijo la'aan shirka uu ku soo dhamaaday adiga sida kula muuqata waa mahadsantahay mawlid horto aslan runtii dabcan markasta oo soomaalidu isku timaado dadku waxay jecel yihiin inay maqlaan waa la heshiiyey ma jeclaa dee waa la kala tagay iyo waa la iskhilaafay iyo dadku badanaa xilligan ma jecla yani warkaas ma jecla laakiin si ay ahaataba waxaa fiican inaan xamaasada laga fiirino waxaan meesha gunta ah ay la'yihiin dadka loo sharxo mawlido waxaa jirta dowladdan hadda jirta markii ay timid intii hore dabcan soo dhaweyn iyo marxabeyn iyo in lala shaqeeyo iyo badanaa ama siyaasiyiinta kala duwan ha ahaadeen ama guud ahaan dadka soomaalida ha ahaadeen intaba way heshay waana iska caadi lixda bilood ilaa sanadka ugu horeeya maamul cusub markuu yimaado soomaalidu way jecel yihiin inay soo dhaweeyaan waxay doontaba ha ka ahaato intaa way heleen laakiin nasiib darro muddo yar kadib dowladdan iyo inta siyaasadda ay kala dhexayso waxay ku kala aamin baxeen laba arrimood kala aamin baxaas midda koowaad asal waxa uu ah soomaalidu waxay ku wada joogtay mabda' guud oo ah dowladda ha lagu dhiso hab wada hadal iyo negotiation ah kow labo waxaa kaloo qayb ka ahaa kaa political settlement wax la dhahaa jiro ama heshiis siyaasadeedka ay ummadda hadda ay wada haysatay qabyaba ha iska ahaadee asaasiyaadkiisu waa laysla ogaayo wax draft constitution la yiraa ama qabyo qoraalka dastuurka ayaa waxaa ahaa heshiis siyaasadeedka lagu wada joogo marka dowlad kastoo timaada waxaa la rabay ama laga rabay inay ku soo darto xoogaga ka maqan inay ama xoog kula soo darto ama nabad kula soo darto laakiin mainly inay nabad kula soo darto yacni mabda'a guud ee carta marka layskugu yimid heshiis siyaasadeedku saasuu ahaa walidaalika in qabqablayaashii dagaalka lagu soo daro in markii marba qolo lagu soo daro saasay u socotay taa horta iyada ah dowladdan markay timid waxaa loo arkay heshiiskaas baysiga ah inay rabto inay ka baxdo oo ay mid ay iyada leedahay oo process khalada loo maraayo oo qardajeexa ay isticmaasho waa dastuurkiiyaan bedelayaa waxaan rabaan samaynayaa daas iyada ah culays runtii weynaa ka yimid aamin daraa ka timid dowladdana rasaas aada u fara badan political capital waxa la dhaho yacni raasumaal siyaasadeed oo aada u xoog badan ayay ku weysay taa horta waa ta koowaad ta labaad mashruucan cusub oo hadda yimid waxaa dhacday in laga arkay ayagoo political settlementga meeshii siyaasadeedkii ku soo cayaaray fagaaraha siyaasadda oo lagu tartamo marka sanadkiiba mar fagaarahaas oo u furan dad yar shan ama lix ama toddoba qofood u furan fagaaraha siyaasaddana inay rabto inay dowladdaani soo xirto ayaa dareenkaasaa dadkii siyaasadda kula jiray ka qaadeen dadkii analistaha ahaa oo dabcan anugu aan ka mid ahaana saasay u arkeen marka dowlad marka la dagaalsan heshiis siyaasadeedkii dadku ay lahaayeen iyo fagaarihii yaraa ee koobnaa maaragtay furnaa oo shanta qof u furnaa ayaa loo arkay horta meesha ay gunta bahashu la'dahay waa intaas aan midan yar marka wax yar ku daro oo fagaaraha ah soomaalida electionkeeda ama doorashadeeda dadban wax badanay soo hadlayaan wax badan inta horoo dhan waa laysoo xoogaa wixii la qaribi karaa la kharibaa waxaa lagu xalaaleeyaa habeenka madaxweynaha la dooranaya teendhada inta la tago aad muraayid meel la dhigaa lixdaa saacadood hebel waa codeeyey hebel ma codey waxaas aa lagu xalaaleeyaa intaa yarta ah ayaa systemka legitimize garayso oo lagu iloobaa wixii lasoo qasay waa garta dowladdan marka waxaa loo arkay xataa intii yareed oo lightka inta la dhiga laysku fiirsanayay laysku tirinaayay inay xirayso ay guddi iyada leedahay ay rabto inay dadka sanka ka geliso qoladan shuuciyada waxay tidhaahdaa dadka codeeya waxaa ka muhiimsan dadka tiriya codka dadka tiriya ka muhiimsan marka horta aasaaska ay la'dahay
oo aamin darada hadda jirta ay ku saleysan tahay waa heshiis siyaasadeedkii oo dhaawacan iyo fagaarihii siyaasadda oo la rabo inuu oo laga baqayo inuu xirmo oo waliba la rabo in loo adeegsado qof iyo cod al isticmaala qof iyo cod waligiis oo meesha ku jiri jiray soo waru iman doonaa professor arrinkaas laakiin arrimaha ku aadan heshiis siyaasadeedka dowladdan waxay ku doodaysaa inay xoogga saartay inay isku keento oo ay ku kulmaan baydhabo inay ku kulmaan muqdisho inay ku kulmaan dhuusamareeb madaxda dowlad goboleedyada ee dowladda federaalka ee ku midaysan golahan la yiraahdo NCC weligeenna laakiin sidan waa la isku qaban jiray wax dowladdan ku gaarah ma ahan tii ka horreysay waan ogeyn inta shir ee dhacday ee 17 September caanka ku noqotay ee had iyo goraale loo qabsan jiray 17 September heshiiskaas la gaaray marka soo laba oran karo dhinacaad wax ka fiirinaysaan marka la eego hal dhinac bay noqon kartaa laakiin dhinaca kale inaad ka fiirisaan isku dayda dowladdu ay sameysay taa laftigeeda waxay u baahan tahay inaad muujisaan haddii ay wax ka jiraan arrinkaas ay ku doodayaan dadka dowladda taabacsan waad mahadsantaa horta by the way waxaa hadda jira dooda hadda taalla doodii 2020-kii taallay waaye shaksiyaadka unbaa isbedelay maahane nuxurka doodda waa islatii farmaajo intaan unbuulahaa qofii codaan sameynaya dowlado oo gobollo oo rijciyiina oo qolyo kale la shaqaysta ay dhibaaya mucaarad khaa'iniinaha ay dhibaaya horta intaa unbay ahay dooddii waaye hadda haddaad sida ay u taallo aragto waxaa isbedelay keliya weliba waqtigii dambe Roble oo markaa farmaajo la shaqaynayay ayaa mucaarad wuxuu ku noqday madaxweynihiisa Xamzana hadda madaxweynihiisu la socdaa intaa unbaa isbedeshay laakiin nuxurka oo dhan intii aan political space-ku oo u furnaa ama political siyaasadda fagaarheedu intuu u furnaa intii waay Xasan Sheekh Maxamuud oo markaa mucaarad ahaa hadda madaxweynaha farmaajo oo markaa madaxweynaha unbaa marka horta dood cusub ma jirto oo horta qoladaani dood cusub ma keenin sida keliya oo ayadu iskugu dayda waxa waaye inay si ka farsama hooseysa qoladii hore farmaajo wuxuu isku dayayay inuu parliamentary systemka ku dhex shaqeeyo marka wuxuu keenay nidaamkan South Africa oo wuxuu dhahay okay you know what partiyaa loo tartamaa habab xooga laakiin inta kale waa iskaga mid hal distriktiyaa dalka laga dhigaa maxaan ku iraahdaa guddi aan ani leeyahaa meesha maamula waxaas waa iskaga mid marka horta mawliid haddii wax weliba hadda waxaa inta yar ku saayida madaxweynaha oo baa labada dhinac hadda jooga oo marna dhinacaan jooga marna dhinacii kale jooga oo hadda isaga argumenti badan walidaalik hadda dood badan oo creativity badan uma baahno waagii farmaajo wuu qasay dadka oo waxaa la lahaa moogtahay war ninkan wax cusub oo la yimid ha la fiiriyo laakiin intii oo ku celisa ayaa horta socoto qof iyo codaan qabanaa anaa iskale anaa guddiyada qabanaa waxaas sidaas waay marka horta wax soo kordhay ma jiraan haba yaraatee marka aan ka fiirino doodaha nuxurkooda waa garta marka madax maaha looguma darnaanay by the way madaxda hadda joogtana looguma darnaanay kuwii horan looguma roonaanayn aniga mowqifkan aan ka taagnaa farmaajo hadda ka taaganaa qoladii waa garta waa la socdaa mowqifkaas waa taagnaa waa run waay labadii kun markii carti la aaday isku daydi la sameynayay dhismaha dowladda intaba shido iyo qahar iyo dhib baa lagala kulmay 2024-tii federaalkan oo la qaatay oo dood badan ka taagan tahay iyo qaabkii loo maamulay shirka intaba dood iyo waxa ka jiray iyo qahar badan dowladihii ka dambeeyay sidaasi oo kale ayaa isbedelad dhacayay dhibaato kaga jirtay ilaa iyo dastuurkan 2012-kii la sameynayay xitaa oo qayb ka ahaa mihiiga oo nin ajnabi ahaa qaramada midoobay ka socday iyo madax soomaaliyeed oo aan ka badnayn 7-8 go'aan soo qaatay sidaasina ku meel mariyay in odayaashu ay doorashada soo xulaan markii dambe loo bedelay ergooyin haddii marka madaxweynaha iyo madaxweynihii ka horreeyaba ay labaduba ku dhiiradeen inay isku dayaan doorashadii ugu dambeysay dhacday ceebihii iyo haarihii ay lahaad in laga gudbo oo la yiraahdo waxaan qabanaynaa doorasho qof iyo cod
ما سياسات بقى لقي إيجا يا أفيرو بروفيسوري إن لمعارضة مثلا وحبها ماشي كوتشرة وأه حسن بقى وحقر سنة يا مدحوينها صوماليا أن هرتو دور أرتا إيو أساسيات كده قولادي كسي فرعانتي إنبقاتي الشي سياسات كاس أساسيات كيسا وحواية أفر لبيع شنطة فدرالكا سنة كستا أو أفر سنة كستا إن دور شلا آدو هرتو سدح داسا وقه إيه بارلمنتري سيستم كأفر تاسا وقه أساسيات ميلا صعوتا يموليت سيوانا سن سيوانا سبرا صعوتا أفر لبيع شنطة فدرالكا دورشة أو أف عدول بقى إن دورشة إلا آدو إيو نظام بارلماني أو إمبليسيت كوا سيستم كهذا مركا إيو عنو وها بيسيهن مدحتوين ونا إيسيكو صوبا دورتها إنتاسوا هاي إن إنتاسوا أساسيات كا ووين إن قفي عدكو ماشو كجرا قفكي قبنا وقبكرا إلا إيو حالة ذكرا أبادي دنا ما هاني baarlamaanka waxa lagu soo dooranaa qof iyo cod ku taala dastuurka marka maba dood weyn ma jirin oo ku saabsan arinta ayda waxa waaye waxaan bedelaa nidaamyadan kale ama federaal han noqdaan ama han noqdaan dispensation ka every 4 years ama han noqdaan maaragtii afar dibeeshad waxyaala noocaas oo kale taa waaye horta asalku tan kale oo aan anigu hadda dadka aaminsanaan kamid ahay nidaamkan federaalka ahi inu sanahay nidaamyada ugu fiican ee Soomaaliya conflictiyada lagu xalin karo studies aan ka sameeyay waan publish kareey waxaan anigu qabo oo qoray yihiin laakiin heshiiska hadda meeshii la saasaa ku qoran marka qofkii meeshii imaad inuu heshiiskaas ku shaqeeyo umbu ku qasbay waa ma jaclaad ama aan jaclaad marka aduu bedelayna process oo u marayo ayaa jira oo la rabaa inuu soo maro marka dood waxa waa madaxtooyada Soomaali ee hadda jirta aan waxa ayaga iyo qoliyaha siyaasadda isku hayaan ay iskaga hor yimaadeen oo lagu kala aamin baxay waa asaasiyadkaas waa habka dastuurka ee u martay waa habka ay rabto fagaaraha siyaasadda inay u kontrolsho waa intaas horta inta la isku haysto intaana adduunyadu waa iska caadiyo aan inta qaran hadraw wuxuu leeyahay inta qaran dhiskiisiyo dhididkiisu taagna dheeraad nin dooniyo nin ku dhaga xaqiisa oo dhacsanaya baa jira horta bani aadamka mid wax rabo inuu dulmiyo wax boobo iyo mid war aniga leeboobi maayo leh waa nature-ka maaragtay article-ka citizenship-kana actually tudu caasa ugu horeeyo oo aan qoray 2016-kii marka doodu waa intaas moolid wax weyn oo kala ma jiraan qof gaar loo nacab yahay ma jiro qof gaar loo jecel yahay ma jiro een doodan oo national ka ah oo meesha taala ayaa aragtiyada dadka kala han anuu kulli ka mid ahay oo si waliba cod dheer u galay een sheega qora intaas weeyaan dood kale ma jirto way professor marka way muddad ku dhex jirtay arimaha Soomaaliya waxna ka qoreysay kana faaloonaysay een hadii dawladdu ay tiri isbeddeladan dastuuriga waxaan u mareynaa baarlamaankii iyo golayaashii sharci dejinta oo ayagu ay ku timaan inay xaq u leeyihiin arintan si hadalka dawladda u dhigeyso oo ay sheegtay inay ka wakiil tahay ummadii Soomaaliyeed yaa wax ka bedeli laha arintan hadii ay noqoto dastuurka in wax laga bedelo oo dastuurkan nin walba oo madaxweynaha uu yiraahdo markuu tartamayo waxaan ka bedeli doonaa dastuurka al-shabaab dalkan ka horeyn doona amnigaan wax ka qaban doona ciidan baan dhisi doona balan qaadidaas aqayb kamid ahayd en adiga professor Soomaaliyeed ba tahay dadka Soomaaliyeed wax u sharaxdaa say u fahmaan ya iskalaha marka hadii wax loo aadayo hadii baarlamaanka madaxweynaha doortay oo ra'iisul wasaaraha uu soo magacaabay ansixiyay aysan lahayn en sida hadalka loo dhigayo en meelmarinta qodobadaas en dastuur samaynta dalalka qaybsan sidaan oo kale markii dastuur loo sameeynaayo mabaadiida waxa kamida in oo dastuur samayntaasi ay u khidmayso dib u heshiiska mabaadiida aasaasiga ah ee kamida tan labaad dastuur samaynta marka la rabo in
يعني سيدا صحدا لو أباره وحاج جرتا موليدو بابر دير أو أفرتمي يبوغا أو أنك قري إنتي عن هذا هي أرد هيرتي جوبي أو أن صوبر نيجي أو أن لو داقي دولدة كل قد لو داقي من مدحوين إلهي أنت قوسيسا وأن برايم منستر كحفيس كي سوبوغيني أو أنه كله أنه بارتيكلر لي وحي أنك قبي شيغيسا دستور سمينتو واللبع ووداد الله مريو هي النحر كل حيرينية ودد الله مرية وحي مرك قار كم مهم سنتهاي نحر كل حيرينية process كا أي حيد عن process is substance ودد الله مرية نحر هيدا لفتر كذا مرك قار مرك أناو وحي عن كقبي ورقد رواية وهذا presentation كذا أنا وقت وعينين سعافدنا وجعلها إن أنت أخرسه أي إجلاد ده تراه ده وروحان يعني ماشان بقى خلدنا أو ماشان أصحن لكن ورقداس نحور كذا وحقو قرن إن بروسس سمينتا أي نقطه إن معركتي إن حب كبحسن حبك أو نمك سياسة ده عند مركز كجرا أي وإلى علي كران إن وحير ربان وغير علي كران أنا أرتو سيدا ده ولفر ده أو حكم كدن كله أو إني سيجوك تربتا دستور هذا سمينسو وحماش كبحايا حرر كاسي إنا النقدان حرر دتك أردن أسمان. مركا إن لقول الصو ماريستو ما برلمان على ما يهب على ما يهب common sense إن لا استعماله واي. أنا يعني هذا أن ترتمى إنه حرر ك أن كترتمى إنه أو أن استعماله إن نوع إنا النقدان حرر د دت أنا يعني عن حين إسمائين. عيد الجرسوري سنة وأنا يستنقون أنا عديقة أي نقطة عيد كله وأنت واي هرت ماشى مركز جدية ذا دستور هذا السماية جدية مدح بنام وبدنا ولي بلغة إلى ليو دتك إن political partisan كدبنا آخر كسيدة وح أصعدان شعب كقولا ما هذا واي شعب كقولا ما أنت مركز شعب كين كقولا ما أنت آخر ك مركز وددا سالو مرا دستور سمين قولاد ميش جوقت مموغا وي اوغين لكن وحي حد اد او ممناين ان اي ربان ان اي ايغو سميان هيرر ايغا انفعايه او اي كو الاليان حد بالمثلا تصالها او فيعنا كسينايا حد ان قولادني وحي ربان ان مدحوينها اي ددكو سو دورتان dalkii siyaasad ahaan u qaybsan yahay Soomaaliland lama hayo Puntland lama hayo iyo qaybo badan shabaab ah haysta in inta soo harta in afar dhibic shantii marka la fiiriyo waxa laga yaaba inay dheelido marka qofkii marka dhaha marka maya sidaana loo soo binaa waxa loo fahmaa inuu rabo inuu wax boobo saas loo fahmaya ilaan Soomaalidi maadaama ay kala yar maqan tahay hadda nidaamkan lagu haahay nidaam fiican baa afar dhibic shan ah fiican cid lama jirto laakiin nidaamka lagu haahay xogaa yar oo balance iyo keena balanceiga laftirkiisana markii oo baarlamaankii yahay aadihi la joogo oo burburayo si kala loo burburiyaa oo ka baxsan oo musuqa ayaa loo burburiyaa marka aniga ma qabo in ay dood u noqonayso qolada rabta hadda inay مشروع عاصم سيسوس إذا أيوة قوة دائما صحتها أنا صحيح لما طيب برسول ما سنت هاي قبل جودي ما كشرنا حسن الشيخ يسقوا معارضة كم ذا أيوة مدحونيه كهرية فرماجو سدا سي أو كله ولها دل كان دور الشلة جماعة قبان كروه دتك وقت جها كدلين إنك استوى أيوة هدا يكود يودين قلنا هدا فيلا سامري يجوا ت وقت كف لما عن هاي سنة ودور ده روحن كجد وانا وصيها دل كأول جيان دولة دي هرايو وقتي وجب جبي هاي أي أرتن سويتش لكن أنا كهرباء سويتش دين أسيرها بيو هذا كودي جيان لكن هدي هراي وقتي وبقى سعر الصومالي ده وحسن الشيخ من الحوين وصان نقد الله بتشير أرتن إنه أوجي هاي إنه تاع أرتن أنصور تجلي كرين أو أباهن دبيشيسين يلي سكجي ما هذا وصي أدوه هذا كأدو اللي جسد أتري الله بده غفوة ترتمان سواح أباهين الشروع أقسمه إنه كترتمان مد إنه سو شرعي تشيب كيسا كسو سميستي وسن
يعني قاب كاسك لا تقول لكتي إني سنة هبونين ما هي تاي مركها هديس السور تجلين وها جودي قالوا جلين أيوه يسبدل كده صورك العقب بدن باكو بحى نقلم بدن باكو بحى جود بالسمية يعني أوريال بالسمية ضدك صومالي العقب حوتر لهيد باكو بحدي وقت بدن بهذا لقيا منه كقصاري وحي أرنتنا حتى سيدا هالك يا كوب لو ذك كان تي ضدك صوماليات أرنتي إتوبي أيوه أمي ديسن يعني لاوع جيستي أو قلافهان لو كرتجي محيوم ملحوينه مركا عاد سلاده عرنتها سي أما السبعين أو عاد عاو عاد يعني هدي عاد هلا هين اللي يقول هذا كتشواب هذا كتشواب إلى هذا والله أنا أقول هنا أصير كوف عنا سؤال شئ اللي ويديه ملحوينها لكن أديكو والله هرت ما أنا قم ما بالله هرين با عرنتها سي قم ما باقن وسي فوران أيان مالنتي بلاغتي إلى هي مالنتي إلى هي هذا بقى عن رأيي وجدت سنة رنتي أنا وحنا أمسنا هاي ودخل هذا كبحين قلاد عن فيلا صومالية مركي آلين بنعاس صورة بدلي نادو ورتو حيس كاهد بغبسي عمل أحس كا يعني ماركتي إن وجد كله إكلها يعني لكن political capital كي هايستين ووح بدن كتر لها معمول كدلك معمول عين أي كوعين كالسوني دي دتك كوعين كالسوني دي دتك معارض كأولربي إن رشقة يعني كوعين حق حاجة شو يدبعتوين فر بدن كلا كل من مركا وطلابه سياسات أو خلدان تي أو بروسس كلام مرينا بروسس دردارس يقرد جاحة وها مركا أنا شخصيا وحان قبا إن وحلا قبرتو ودادس أنت وحلا قبرتو دبلون نقضة تنكوسو هرتي وأحد محال قدبون هل ودو بس موليده فورا وداد فورا وحواي دلكان مدحوينه وأوجيهاي سقو أو معارضة أو معارض ولي ببنان تاعنا أي مدحويني كوري سيد دوانا بقول على آخر كي وحالة كيانت يعني هذا دابا دينا ما إيش عصو كله وريجي حكومة ورتو مركا وداد فورا كلي أحد وحواي أنت هذا نظام كي أي سوماليدو تقعني أو حوجا له حاجة جي لعده وده كله أو هذا أنا كفران ماركو وح كلامه معه هدي هذا يقول هذا أنا وحنا قوات كيستان أنا كشكي إيجا مجرو وحاسو بحاجة نداميو بار الليلة أو كلا الصعدة وحاسو بحاجة سيدي عرتكور هلا هذا مجال هبلا لوسو هشيسيو وحاس هذا إن عليسكو ده يو بوكو ده إني قادان معها وده فران وحواي إني قول هذا المعارض كهذا أفرت أه مشنت أه بكرسي إن وفريح ويران كل هالشيان ندم كمورل ك ودورش هذا ولسكو دورنا يدربن إن تا حتى هذا هذي الربان أو في عد to an extent هذي الربان ركست أنت يسي ورج هيادو حرجستر جري سوي قوانين كرسي كستر ركيس سرجستر جري أنت دهان ريركو ماشى هاو عضي وليه كران وحدي داي ملاها إنه يكون political سياء ولا هشيان واي لكن هشي سياسة ذات إنه يلقلان ضدك معارضك يكون قبولة ده هاد اللجوغة ودبا ديدنا نظام كي أي قانين أو سومالي دو عسكو كترتم جرتي كترتمان هذا يكون صبحان قولة داني فالحمد لله أقاطا هذا يكون صبحي ويانا أو ريجيان وضد ليقانو تاوى او حد شقين كرتا باي بروفيسور افرع علمي ادي اد بدو بحسنتها اقونيان سوماليد ارمها سوماليدا كفا لدو وحنا كقره وقتك انوغو وربيي دلكا كندا مغالدا ادمتون بروفيسور وان كوم هاد علينيا وقتي قاريغا بعد ما حسنتها يا دام بدا هاي قبرشاد دينتا حفظ القرآن أونلاين بريهان أبد كاغو هالكي بافين ييانو باهي أيو قبين أيان صوب بندقة يايا بشارادة نيغو هويا أو دينتا بلان إيو برشاد القرآن كباه كبر باري عرورتا هاي قبرشاد دينتا حفظ القرآن أونلاين ما دوينك لغو برتوحا كمي ده قرآن كريمكا هجادة أحاديثتا دعوينكا تربية أساسية إلمها تفسيرك قرآنكا يقيبها كله علوم تشريعة واحد نهليسا أفري اللباطنك الصعبة شن ما الموضوع كمي ده إسبوعا دكسو وحو بحينيا عدين وحبرشوه أو أقونسي له أما الشهادو فافاهين ديريا لحرير واتسابكا بلاس لبو شن لبو لح سدح هلا فرشن هل شن سدح
baastadu dhadhankay ku kala baxday boqolka nooc bisaylka martiyo dhamaan inta biran waxa boqor u ah baastada laga helay bulshada calmato bedelna loo helin macaan badan oo burjiga ku jiclaa baahdaydu cunto barta laga helo bayaan u arko bulshooy kaalaya maqaayada casriga ee Spaghetti House maqaayada casriga ee Spaghetti House waxa ay aan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyay siyaabo kala duwan iyo dhadhamo kala duwan Spaghetti House waa maqaayad talyaani ah oo casri ah waxay ku taalla magaalada Muqdisho gaar ahaan kilometar 4 waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe wadada koowaad ee bidixda u leexata kala xiriir Spaghetti House telefoonada shashada kaaga muuqda Muqdisho Home Center aqal wada xariiriyo fadhixiisa loo qabay aroosyadu xusuustaan waxay xoog u yeelan Muqdisho Home Center haajiga arooska iyo xaflad guurdhigaayo warkaygan xaqiiqda xuraam iyo dhuux xujana yuusan kugu noqon gabar xuraal cayn weeg xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato xiskeeduna u qaboobo qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan xubiguna ku siiyado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka fadhiyada iyo qalab kasta oo reerka looga baahan yahay qalabka xafiisyada rogaga iyo agabka qadada oo dhameystiran iyo qalabka elektaroonigga ah sida qasaaladaha talaagadaha kukarada TV-yada iyo wixii la mid ah waxaan ay ku taala degmada Boondheere gaar ahaan nawaaxiga isgeyska Juba ama Busli kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda